fikrad inta badan waxaan dhageystaa podcast badan interest waxaan ku ahay nolosheyda sidaan u horumariyo waxaan ka wadaa maaha lacag iyo waxaas waxaan ka wadaa xaqa diinta the other side because meeshan waa laga tegayaa wax badan baan jecelahay berigii hore inaan wareysi dad badan ka qaado ba markaa diinta iyo wax badan fahamtid noloshaada dhan baa isbedelaya soo hadda dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo waxaas waxaa rabaa maxaa ka tegaysaa markaa dhimatid maxaa kugu dadka ku xusuusanayaan insha allah hadday dadka ugu xusuustaan waxaan ahaa qof dadka soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeenii haddii annaga waxba ka tarin yaa waxna taraya hadda laba abwiil baan